السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أباني سلام يا ماني ونأكسن دمانتين أقول صلينا النبي محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أنا جوكتين وفضل آد بدن أيو ليهي إلى أن كرنسي دمانتين wanaaga faraha badan marar badan dhibaato ayuu dadka bini'aadanka u keenaa oo qofkiisa u keenaa wax kasta oo xadkiisa ka baxa inta badan wax walba oo xadkiisa ka baxa xadkii loogu talagalay dhibaato ay keenaan daacadnimada faraha badan ee dhibaato ay keentaan wanaaga faraha badan ama waxa la sameeynaya qof wanaajinayso dhibaato ay keentaa markaas waxa qurux badan in xadkeena ka bixin waayo dadka qaarkood mentality-goodu naaru yahay oo yani dadka fikirkooga iyo qaab fikirkooga dadka bini'aadamka isku mid maaha dad badan ayaa wanaaga faraha badan aad u sameynaysaa xanuun ku noqonaysa isku daya inay adiga kugu dhibaateeyaan isku daya mar walba inay advantage-ka ma kaaga qaataan ama kaaga faa'iidaystaan isku dayaya mar kasta inay waajib kaaga dhigaan ama ay wax xaq u leeyihiin ay tahay adigoo ay kaa tahay wanaag iyo ihsaan ina waa ihsaan weeyaan the only qof oo yani xaq kugu leh adduunka korkiisa waa waxa weeyaan waalidkaaga maaragtay waalidkaaga iyo ilmahaaga waajib ay kugu tahay inaad muxuuha aad ihsaan u fasho oo wanaajiso mar walba waajib ay kugu tahay laakiin waxa intaa ka soo haray waajib kuma laha waa wanaag aad u sameynaysid waajib ma aha waa wanaag aad u sameynaysid ihsaan u sameynaysid dad badan waxaas ma fahansana ama saaxiibtimaha noqoto ama walaaltinimaha noqoto waxay doontaa noqoto relationship ku nooc doonaha noqdo wanaagga sameynaysid waa ihsaan iyo favor qofka u sameynaysid waxa di waajib kugu maaha dad baa u qaadanaya for granted ku qaadanaya oo waajib inay waajib kugu tahay u qaadanaya dadkaasi maalin geligeed xataa dad u baahato garab kama helaysid because always they expect in adu noqoto the giver ki isagu wax bixinaya weeyaan iyagu wax mubaadara ay sameynayaan wax walba haday dhacaan xataa dadka noocaas ma jirto way baday maan u malaynaya dad badan ila midi way jireen in jiraan baan u malaynaya dad noocaas aan u arkay waa dhibaato weyn weeyaan marka waxa qurux badan oo yani kugu haboon ama aniga igu haboon inaan iska xiro waxa weey dadkaas ilaa iyagu wanaag iyo macruufka way garan waayeen soo maaha waxa fiican inaan dadkaasi yani albaabadooda markaa in la iska xiro because dib uun haddii qofkii wanaagaaga dib isku bedelayo oo wanaagyadaada adi dib lagugu karbaashayo oo waxa weeyaan inkastay fiicanta in dadka laga roonaaday laakiin xadbi wax kasta leeyihiin marar badan waad ka roonaanaysaa laakiin ma noqonaysa dee markasta bini'aadan baa tahay waxaa dheriga waxaa karka maxaa ka keena baa leedi karka waxa ka keena kulayl wax kastoo lagu celceliyo waxa weeyaan wuxuu noqdaa wuxuu maadaa marka